السلام عليكم أصحابتي قالي وايد السلام ميل بد joogtaan waxaan idin leenahay farxadii caafimaadku waar kusoo dhawaada channelkeena alxamdulilah shukr rabbil caalamiin walaalaheena intii dhinteen allah u naxariisto inteena noolna ilaahay qaatumada ha noo toosiyo qaatumasan allah na siiyo gafkeena geerideena ilaahay ma kulmiyo alxamdulilah rabbil caalamiin waxa waa allah subxaanahu wa tacaala laga wada yimid asagaa loo wada laabanayaa intii laga dhintay intii islaam oo dhimatay allah u naxariisto intii laga dhintayna samir iyo iimaan allah ka siiyo alxamdulilah shukr rabbil caalamiin maanta waxaa inoo wadaa video yar oo gaaban nadaafad iyo macmacaan ilmaha aan u sameeyey alxamdulilah shukr rabbil caalamiin fadhigaa rabaa inaan hagaajiyo maxaa la dhahaa aan nadiifiyo roog ka qaado xaaqo tirtiro meel kasta inaan tirtiraa rabaa waxaa kaloo rabaa inaan roog ka qaado oo roog nadiifa dhigo macmacaanka videoga ma kusoo darin sababta ay tahay waxaa arkay videoga hadaa kusoo daro zaa'id uu dheeraanaya insha allah mar kale taa soo gelin doonaa daawasho wacan iyo sidaan wax u qabtay waxaa dhaqaaya waxaa waaye derbiga oo wax yar wasaq lahaa ayaan dhaqaayaa markaa derbiga dhaqo albaabka sidoo kale waa tirtiraa waa dhaqaayaa isaga xataa wax walba oo fadhiga yaala calaa kulli xaal waa tirtiraa waa nadiifinayaa nadiifis iyo tirtirka bacdina insha allah biidnillahi kariim waxaa sameynayaa macmacaankaas macmacaanka videoga ma soo gelinin waxaan usoo gelin waxaa waaye waqti dheer uu igu qaatay videoga inuu dheeraadaan diidayay waxaa waaye nadaafadda aa toos usoo geliyey ما شاء الله دربي وانا ديفيي وان دقي وان ترتري نظيفان كسو dhigay wixii ku haleysnaa dhana ka hagaajiyay waxa sameynaa hadana waxyaalaha kale aan tirtiraaya ama dhaqaaya